wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa kulan aqoon kororsi oo ku saabsan kaalinta dhalinyarada ee wadaniyadda u furay dhalinyarada wax ka barata xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana kulanka aqoon kororsiga bixinayay aqoonyahan Xasan Cabdi Madar waxaana uga horeyntii kulanka furay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Xasan Cabdi Madar sida la sheegay waa gaasimihii hore wasaaradda xiriirka sidoo kale waa qoraacaan ah oo garanaysan anoo maleenayo buugaag badan oo u leeyahay in aan akhridaan ka hor dhacimaayo badin maayo galabta galbihii hore inuu badinay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna mar walba dadaalkiina kartidiina commitmentigiina runtii muujiseen waa tan nagu khasabtay inaan anana soo xullo hawdorka Soomaaliland mudane xasan dhalinyaradani waxay isugu jirtaa runtii aqoonaha kala duwan ee Soomaaliland ilaa heer jaamacadeed waa dhalinyaradii doortay inay waqtigooda bar ka mid geliyaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda runtii waxaan odhan karaa waa dhalinyarada aad u qaali ah iyaga laftoodu hadda yaraadeen laakiin waxa weeyaan aqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda aad bay weyntahay marka waxaan leenahay runtii ku soo dhawow intaas kadib waxa hadalka qaatay aqoonyahan Xasan Cabdi Madar oo kulanka aqoon kororsiga bixinayay muddo maanta aan waqti kooban yareeyo doono su'aalaha wada siin doona waxa weeyaan dhalinyarada iyo wadaniyada dhalinyaradu waa idinka iyo wadaniyada in qofku noqdo qof muwaadin ah oo wadankiisa ogsoon inuu leeyahay ilaashanaya jacayl maxaa markaa looga baahan yahay qofka muwaadinka ah sidee baa loo baahan yahay inuu dhaqmo sidee baa loogu baahan yahay inuu bulshada qayb ugu yeesho dadka kale ee dunida ku nool ee dalka jooga siduu ula dhaqmaa muxuu u ogol yahay dadka muwaadiniintii way kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin waa loo tiro dadka qofka muwaadinka ah qofku horta wuxuu qayb ka yahay bulshu qayb ka yahay bulshaduna waa qofaf la isku geeyey qofafka la isku geeyey hadday hagaagsanaadaan wadankuna wuu hagaagsanaanayaa halkaynu ka bilaabayno fikirka mar walba waxay tahay markaad wadaninimo ka fikirayso waa dastuurka sida laynoo sheegay dastuurku wuxuu salka ku hayaa oo ku dhisan yahay diinteena islaamka ama shareecada islaamka marka fikirkaagu mar walba inuu halkaa ka bilaabmayo xagga diinta iyo shareecada ka bilaabma oo tusaale ahaan ilaahay wuxuu qur-aankeena karibka noogu sheegay inuu bini-aadamka aadamaha oo dhan inuu karaameeyey karaamada guud ee aadamuhu wada leeyahay muslim iyo qof aan muslim baahayn baad ka bilaabaysaa waanaad ogsoonaata macnaha fikirkaagu halkaa gaarsiisnaado in nabi maxamed nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay u diray caalamka oo dhan looma dirin dad laydhaa muslim marka haddee muslimba ma jirno diimihii horena meesha way ka baxeen bulshada caalamkao dhan baa loo diray marka fikirkaaga waxaad ka bilaabaysaa halkaasaraad ka bilaabaysaa inaad bini-aadamka oo dhan u tahay mas-uulkii ama wakiilkii dunidan uga wakiilkahay wax ka bedeli lahaa ee kasban lahaa ee jeclaysiin lahaa diintaada iyo dalkaaga halkaasar markaad ka soo bilowdo macnuhu waxa weeyaan si ballaadhan u fikir laakiin ficiliyan si kooban wax u qabo حرير كوسار تلفزيون كايستار هرغيسا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بيشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سومالي لاند